kulanti wacaro wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan ku soo dhawaada Afmeer T V iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya ee cakiran. Fanaanka caanka ee maalin saddex maalmood ka hor lagu dilay magaalada Addis Ababa ayaa si qasab oo jujuub ah dowladda Itoobiya ay hadda aaskiisa uga wadaa magaalada Ambo oo magaalada Addis Ababa u jirta 40 kiiloomitir. Qowmiyadda Oromada ayaa ku dadaalaysay in lagu aaso caasimadda Addis Ababa, halkaasoo ay xukuumadda Itoobiyana ay diiday in lagu aaso oo ay u safraysay magaalada Ambo oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu ku dhashay. Waxaan ka wareysanaynaa muwaadin Oromo ah oo khadka ku jira. Mudane Cabdi, ma maqlaysaa? Si fiican aan ku maqlayaa. Program toos aan galay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano aaska miyuu socdaa hadda fanaankii caanka ahaa ee maalinka dhaweyd la khaarajiyey. Aniga Jalu, stadium ku yaallo magaalada Ambo uu ku dhashay ayaa maanta maaragtay aaskiisa ay ay isugu yimaadeen dowladdiiba ilaa 7 mise 7 gaarimi ay ku ilaalinayaan stadiumka. Inkastoo ay qeyro diidan yihiin in la caasin, laakiin dowladda go-aan bay gaadhay. Sababtuna waxay tahay, marka hore Addis Ababa isku ogaa in lagu duugo, laakiin waxa ay dowladdu ay ku aamisay in aanan lagu duugin magaalada Addis Ababa. Sababtuna waxay tahay, waxay ka baqayaan Oromo from every corner haddii Addis Ababa galaan oo duugka ay kusoo galaan. Dowladda maantaasa ugu dambeyso mililig taalladiisana ilaan dhimashada ninka waxa ugu weyn wataa, oo ninkaabu wax ka sheegay mililig taalladiisana way dhaartay inay dejinayaan. Marka calaaya xaal waxaa lagu duugayaa magaalada Ambo uu ku dhashay, stadiumkana hadda federaalkii ceremoniga lagu sameynayaa, taasi halkaasi hadda ku go'aamisay. Waana la duugayaa, ambaa lagu duugayaa, haddeer bay dhacaysaa ma garanta. Marka hadday dhacdo oo yacni si qasab ay ku dhacdo in magaalada Addis Ababa laga fogeeyo, macnuhu waxa weeye ninkan magaalada ma lahayn laguma aasayo. Miyow, waxay ballan fog galeen kolley dadka lagu dejinayaa Oromana ma aaminsana taas inay taallo fiican uga dhisi doonaan Addis Ababa. Aysan ahayn macnaha loogu talagalay inay rabsho kale magaalada aysan ka dhicin, oo laga baqayo ethnic war inuu ku dhaca Amhaare iyo Oromo. Hadday Oromo ay from every corner kasoo gasho oo ay aaska ay usoo galaan, inay meesha dhibaato weyn ay ka dhacayso. Marka taasi waa cabsidooda ay ugu duugeen, laakiin reerku waxay u ballan qaadeen in maxaan ku yidhaahdaa tiyaatar weyn ay u dhisayaan, taallan u dhisayaan, laakiin dadkaa lagu dejinayaa, reerkii baa lagu dejinayaa, waxa waxba kama jiraan. Waxayna rajaynayaan inay waxaas ay qeyro ku dejiyaan haddii ninkan la aasana wadooyinka la furi doono. Laakiin si aan waxaan kuu sheegayaa, haddii la furo iyo haddii kalaba ilaama Johar Baqala nimankaa la wada xiray xabsiga ku jiro ilaa uu Johar soo baxo u yidhaahdo guryaha lagu noqdo, wadooyinka mana la furayo, ciidamadan kaaraha iyo taangiga ku cararayana haddee ku badato 2 weekun bay kor iyo hoos u ordayaan. Shidaalna ma dhex mari karo from Jibuuti, ma soo geli karo, ballan bay galeen, wadooyinku waa xiran yahay. Maxaan ku yidhaahdaa taabaa dhici doonta haddii la aasiyo, haddii kaleba haddeer kulley isagu u dhintay. Qeyroona waxaa ka go-an in abiyi iyo qurunka isaga la socdaba ay ka takhlusaan. Weliba muddo aanan saa weye u fogeen insha allah. Waxaad nooga warantaa mudaharaadkii iyo kacdoonkii gobollada ma ka socdaa Oromada, deegaanadeeda oo dhan ma ka socdaa, mise wuu hoos buu dhacay? Gurol fiican baa laga sheegayaa all over the Oromia, most of the area. Oromian booliska iyo shacabka Oromada heshiis fiican baa dhex maray inay wax allaale ay face gareeyaan, ay iska difaacaan, booliskoodana ay garab galaan, booliskana uusan dadka dilin. Nimanka xuka ah oo liyo booliska uu abiyi tababartay in laga hortago, shacabka caadiga iyo booliska maarata booliska caadiga iyo shacabka way isgarab galeen. Adigu guul fiican baa la sheegayaa dhowr magaalo inaysan dowladdu maanta ka talinin, ay booliska iyo dhalinyarada qeyro ay ka talinayaan, calanka dhanna laga wada dejiyey. Malaha dhowr magaalaa ka xorowday Itoobiya oo Oromada si toosa gacanta ugu hayaan xilligan, oo Itoobiya aan gacanteeda ku jirin. Ilaa weeyaan.
اوكي مركا كورن اسو سوقدكي يو مارتي جيدكي مالا فوراي مسا ولي وا سيدي اكيابي انتو جوهر كوجرو حبسغاس اكيابي بانكورين ودوين كاس اما غاري شيدال اه او كسو غلو جيبوتي اما اي معناه ايتوبي اروميا دخديد اني وخمران اكيابي تاس مركا waxaad leedahay in adisaba wax ka baxaya ama wax soo galaya midna ma jiro ma jiro haday hata isku dayaan inay dadka isku gudbiyaan waa inuu ciidan daba socdaa laakiin for how long bay sameyn doonaan ta I don't know they cannot even do one week magara markay roob economically ay qoray ku dhamaatay hadii intan hadda laba week lagu sii wado trust me amso waa ku daayay magara shacab qorto waxaad ogaataa adiga qori haday ka qaataan ay dawladda ay ka hortagaan ma awoodaan inay isdifaacaan qori hada qaati waa inaad duurka aad idoo jawaadaysid laakiin si shacab haday tahay waa inaad wadooyinkaas propertyga governmentiga ah wixii dawladda taageersan waxa dhanaa ka dahlusid economically aad dishid information la'aan aad ku ridid connection koodii oo dhan aad kala goysid dawladda waxa waa waxay tahay male baraan people is power ana warar baa xalay sheegayay in israsaasay inay ka dhacday afafka hore ee madaxtooyada ama baytimagsiga loo yaqaan uu degan yahay Abiy Ahmed inay taa wala sheegayay waxa waa weli war xaqiiqo oo rasmi ah lama hayo nasaas way ka dhacday meesha inay dawladdu ay propaganda sameeyaan oo dadka ay ka cabsinaayaan macquul way tahay laakiin warar oo la hubin waxay sheegay inay ciidanka dhaxdooda ay macaragtay waxaan ku yiraahdaa marka dhaxdooda ay tahay waxaan maqalay airport-ka weyn oo kale maartay boole soo kale in tangiye lagu hareeray magaalada soo marka hore ciidan bas ay ahayd oo Victoria haddeer afarta eridooda laga galo kaare iyo tangi iyo diyaaradaha helicopter-ka ee meelaha la marmarayaan aad iyo aad buu u baqay asagii xataa kuma jiro primaries maxaan ku dhahaa dry blazer-ka oo meeshan uu degan yahay ofiskiisa xerada dawladda kuma jiro diyaarad wax gali kara ama ka bixi kara malaha boole marka baaxad wada marka in cabsida ay sii xoogaysatay oo wixii ciidan Ethiopia ay lahayd oo la soo geeyay caasimadda iyo maartay meelahaas waxa weeyaan magaalada Addis-Abeba waa unba ma aha inta kaleeto in Oromia uma maleynayo one week ka bacdi inay gacanta ku jirto most of the area haddeer dhowr magaalo laga qabsaday haddeer waxay isugu soo aruursanayaan asoo ma gartay marka waxay ku mitidayaa gacan ku haynta Addis Ababa si ay gacantooda uga bixi lahayn maadaama gobolladii oromada aynan ka talin xilligan taasi waa ku qasban yihiin magaalada sab hadday ka farabacdo dowlad ma jirto ma garatay magaaladaasi waa yahay khadka isgaarsiinta sidii uu internetka weli uu go'an yahay inkastoo Addis Ababa laba sawir guriga jawharna looga soo diray oo hadda aan soo gelin doono aha wax oo isgaarsiin ah ama internet ama telefoon meelaha qaar koo telefoonadu way jiraan laakiin niyo wax allaalo ka socda lama sheegi karo dhalinyarada qaarkooda waxa waa satellite phone haysta oo ka soo warrama oo qeybooda ah marmar jira oo dawladdu aysan waxba controli karin ma ahaane wax isgaarsiina haba yaraatee kama jiraan oromiya marka wax ka socda yacni ka dhacaya waddankii oromada hadda magaalooyinkii iyo goboladii iyo shacabka oromada iyo ciidanka Ethiopia meel kala marayaan lama oga lama sheegi karo because waxaan maqlay ciidamadu waxay ilaalinayaan nimankan carada oo xeryaha ku carreeyo ciidamada xeryooda iska buuxiyo oo oromiya dhex degna iyo maxaan ku yiraahdaa booliskii oo caadiga ahaana iyo iyagana way iska horjeesteen booliskuna shacabkee la ista waa adigu waa dhibaataan inaba caadi ahayn oo waxba aanan la tilmaami karin baa ka socda maarta oo mushkila ma laga yaabaa haddii la aasay maanta fanaankan oo lagu aasay magaalada Ambo inuu guuleystay maartay Abiy Ahmed iyo dowladdiisa waxay guuleysteen malaha siday ayagu ay filayaan baa sidaasa ninka haddii la aaso inay oromo guryahooda ku nuqayso wadada la furi doonay umaleynayaan laakiin taa ma dhacayso jawhar baaba xirane maxaa sugeysaadi jawhar oo xiran sheeko u shaqeynaysa ma jirto saaxiib
marka waxaad leedahay wax dib u noqoshada ma jirto. Arrintan waa barnaamij soo bilowday weeye, gulufkan waa lagu kala baxaya. Orana choice ma laha, ama inay weyngareeyaan ama inay si fiican isleefarnimada dabarka u dhigtaan. Wax kale labadaa maani waxba yaala ma laha. Mar haddii hawshan la galo ama inay ka takhlusaan ama inay isdhiibaan oo dhabarka, marka horeba caadi bay kugu wasgireen, kasii darto sheekadu oo halkii gumaysiga kasii socdo. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa garta wayahay, wuu mahadsan yahay muwadinka oromada ah ee xogogaalka ah. Waa muwadinka ninka xalay noo soo gudbiyey in madaxtooyada Itoobiya ay dhacdo ka dhacday. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, wararka Addis Ababa naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa hubkii ugu cuslaa Itoobiya ay soo gelisay intii ciidamada ahayd ee kalsoonida uu ku haystay Abiy Axmed. Inkastoo ciidanka Itoobiya aan lagu wada kalsoonayn, eerboorka caalamiga ee Addis Ababa ayaa sidoo kale waxaa la wareegay ilaalintiisa. Gaadiidka culus ee tignikada ayaa ku hareereysan sidoo kale wadooyinka magaalada Addis Ababa iyo xarumihii dowladda oo dhan waxaa lagu hareeray, maaragtay hor yaala oo la dhigay hareeraha dhismayaasha dowladda, wasaaradaha, baabuurta militariga ee qafilan. Warar badan ayaa sheegaya in madaxtooyada ay hoy u noqotay waxaa la wixii maamulkii oromada iyo cabinetkii iyo madaxweynihii, sidoo kale maamulkii Addis Ababa yaan xafiisyadiisi tegi karin. Wasaaradihii oo dhan baa ka cabsanaya xafiisyadii. Guud ahaan waa la kala aami baxay, xaaladuna aad iyo aad bay ugu culus tahay. Ninkii ahaa Abiy Axmed way ku culus tahay xaaladdu. Waxa ay sayaan waa dadkii isagu ka soo jeeday, uu mansabkooda isagu ku fadhiyay meesha uu ku tegey. Maaragtay fanaankii caanka ahaa oo sawirkiisa aad aragtaan oo muranku uu ka tagnaa meesha lagu aasayo oo oromadu ay yidheen caasimadda ku aasaynaa, isaguna uu yidhi maya magaaladii ku dhashay oo 40 kilomitir u jirta magaalada caasimadda Addis Ababa. Mar baa la geeyey, waa laga soo celiyey, haddana Jawhar markuu soo celiyey waa kii Jawhar sababtaas maaragtay looga dhigtay, lagu xidhay. Shalay ayaa lagu qaaday diyaarada helikoptera oo lagu geeyey maadaama dhulka aan cidna mari karin. Wararku waxay sheegayaan hadda xilligan inay munaasabad ka socoto aaskiisa ah, Itoobiyana ay isugu geysay ciidamo fara badan magaalada Ambo. Ninkaana si qasaba lagu aasayo, faamilkiisiina loo sheegay in magaalada Addis Ababa taalo looga dhisi doono tiyaatar weyn oo magaciisa maarta loo bixinayo, isagana halkaas laga dhisay Addis Ababa. Inahaas ay faamilka ku maawelinayaan, shalay faamilka way diideen. Hadda waxaa muuqata in halka ay isugu geeyeen ciidamo fara badan oo ciidanka Itoobiya maaragtay kala duwana, lana doonayo in xilligan si jujuba halka oo aan rabitaanka oromada ahayn loogu aaso. Dowladda Itoobiya hadda ka jirtana ay ujeedadu tahay haddii ninkan la asturo oo la aaso in kacdoonkan oromadu hoos u dhici doono. Laakiin hadda muwaadinkii ugu dambeeyey waraysiga aan la yeelanayna wuxuu noo sheegay in Jawhar Maxamed oo xabsiga ku jira wax negotiation ama wax wada hadala una sii socon karaynin, xaaladuna ay aad u sii cuslaanayso. Waxaa kale oo na loo xaqiijiyey gobollada oromada oo runtii dhul aad u ballaadhana inta badan inay Itoobiya ayna gacantada ku jirin, maamuladii ama joogay iyo booliiskii oromada ay heshiis shacabkii galeen, magaalooyin badanna gacanta la isku saaray oo ilaa 17 hadda degmo waana loo xaqiijiyey xalay inay gacanta ka baxday maaragtay Itoobiya, gobolka Bali oo kale iyo Guji iyo sidoo Borona oo kale. Waxaad moodaa marka in Addis Ababa ay xoogga saarayaan, laakiin gobollada oromada maadaama ay jidadkii aan la mari karin oo ilaa Addis Ababa ay kala xidhan yihiin, magaalo magaalo u gudbaysan aanay jirin, laakiin oromada dhalinyarada dhaqdhaqaaqa oromada ee qayrada la yidhaah kaliya ay socdaan jidadka. Arrintuna aad bay u culus tahay runtii, lamana saadaani karo xaalku siduu noqonayo. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Itoobiya
inay guryahooda joogaan ormadu mar hore fariintaas soo direen barnaamijkana gaarsiiya dadka Soomaaliyeed waa inay guryahooda ku jiraan inta xaaladu ay dhinac uga dhacayso. Safar wax la yidhaahaa oo dhulka ah ma jiri karo, qofkii diyaarad heli karaa dabcan wuu iska safri karaa, laakiin waxaad moodaa in arrintu aada u culus tahay. Kacdoonkii iyo mudaharaadkii wuu socdaa oo si xawliya ku socdaa. Khadka isgaarsiinta ama internetka oo go'an awgeed ayaan muuqaalada loo heli kar laayahay, laakiin kacdoonka iyo mudaharaadada aad buu u socdaa oo xilligan wuu xoogan yahay. Afmeer TV laba sawir ayaa haddana soo gaaray oo laga soo diray Addisababa. Waa guriga Jawhar ayaa sawir laga soo qaaday oo askari hortaag taagan yihiin, laba gaari oo askara ayaa waardiyeynaysa. Marka waxaan weydiinay habka ay ku soo direen, waxay haystaan system satellite kala shaqeynaya, walow ninkii hayay shalay la qabtay. Haddana laba sawir baana soo gaadhay. Shamsiddiinta ahaa ninka la yidhaah ayaa shalay gacanta lagu dhigay oo gacanyaraa Jawhar ka mid ahaa oo khadka hayay. Guud ahaan xaalku wuu iska adag yahay. Wixii kasoo kordhana barnaamij toosa oo muuqaala soo geli doonaa haddii la yidhaah. Maanta saddex jeer ayuu live kana noqonayaa barnaamijkan hadda ka baxaya, iyo mid ku xig doona, iyo haddii la yidhaah midka fiidkii haddii la yidhaah oo aan soo geli doono. Dhammaan shacabkeena waxaan ugu baaqaynaa inay la socdaan siday wax u dhacayaan. Xaalka Itoobiya waad aragtaan siduu ku socdo lama garanayo. Qadiyadana waxay ahayd qadiyad in badan dhibaato lagu hayo, iyo shacabkan sida dadkii oromada ahaa waad aragtaa waxa ku dhacaya. Laakiin waxay ku adkaysteen rabitaankoodii inayna marna ku noqonin gumaysigii iyo dhibaatadii lagu hayay, laakiin hadda ay fursad qaali haystaan. Maanta hadday dib u noqdaanna ay ku noqonayaan gunnimadii iyo maartay gumaysigii lagu hayay adoonsigii, laakiin fursadda qaaliga ee maanta taala waxa weeye, maadaama qadiyadeenu ay heshay garab, maartay in la isgarab istaago lagana fogaado runtii wax labada qoomiyadood dhaawici kara xiriirkooda, iyo maartay sidii ay berigi TPLF-to kale arrintu xilli kasta isbedeli karta Itoobiya. Waxaa laga yaabaa maantadan maanta ah in xaaladu isbedesho oo qoro waliba meesheeda xirato. Waa suurtagal maantaba in Itoobiya lagu kala dhaqaaqo maadaama ay arrintani taagan tahay. Qoomiyaddii ugu xooganayd Itoobiya ama ugu tirada badnayd iyo waxaysaya maamulkii Itoobiya ka jiray, maamulka ninka haya Itoobiya ee dowladda haya waa nin kasoo jeeda Oromo. Oromadii markaa ayaa isagiiba hadda fooda istaray. Oromana barnaamijkan wato cadaadiska ku dhisan iyo kala sarreynta ee dhinaca uu ku hayo dhinaca amxaarada way diiday. Sidaa daraaddeed wax alla waxay Itoobiya ku dambeynayso iyo xaalkeeda cid caawa ama maanta sheegi kartaay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka inaan is-ogaano waddankeeni internetku uu ka go-an yahay oo jigjiga dhagaxbuur qabri dahar guday wardheer ma laha maanta internet. Guud ahaan inta Itoobiya nidaamkeeda hoos yimaado oo dhan godoon baa laga dhigay khadka isgaarsiinta. Warar badan ayaa sheegaya oo sidoo kale xalay barnaamijkeena ugu dambeeyay ku jiray, siday noo soo sheegeen wararka dadka noo soo tabiya dhinaca Itoobiya oo maaragtay mas-uuliyiin ay ku jiraan Oromo ah, in ciidamada Itoobiya ay lahayd oo ku sugnaa xaggan gobollada dhexe iyo xuduudada Soomaaliya, xuduud banaadka, in ay kusoo qulqulayaan xagga gudaha loo maartay, ay u soo maartay miciin badan inay dib ula laabtaan. Waxaan filaynaa haddii ay toddobaadkan sii socoto in waddankeenu ciidamada ka jooga Itoobiya inay iyaguna gurmad ugu aadi doonaan waddankeena, waddankeenuna uu sidaa gacanteena kusoo geli doono haddii la haydhaah. Waana rajeynaynaa inay guuleystaan shacabka oromadu, inay guuleystaan oo ay ka guuleystaan nidaamka maaragtay kala sarreynta iyo cadaadiska ku dhisan. Waxa oromo ku dhacaya innagana runtii kama badbaadayno haddii maaragtay arrintan ay u hirgasho damacan hadda nidaamka Itoobiya ka jira hadduu hirgalo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan.
waa ka cudur daaranaynaa xilligan, suurtagal maaha inaan muuqaal soo galo. Maartii aragtida waa dhinaca idaacaddan idinka hadlaynaa, gordhow haddii la haydhaa, ama markay tahay saacaddu 3:00 galabnimo xilliga maaragtay geeska Afrika, ayaan maaragtay aan idhaaha Yurub ayaan soo geli doonaa muuqaal toos haddii ila haydhaa. Warbixinaha oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinaynaa si horraca, sidii xilligi ayaamahanba aan usoo geli jiray ayaan usoo galay. Marka aad baad mahadsantihiin barnaamijka sii gaarsiiya bulshada, dhammaan dadkeena waxaan ka codsanaynaa midnimadooda inay xoojiyaan iyo wadajirkooda inay xoojiyaan, una diyaar garoobaan wax kasta oo Itoobiya ka iman kara. Wax kasta ayaa Itoobiya saacad walba ka iman kara. Waadan arataan dowladda Itoobiya oo goboladii aan tegi karaynin meeshay tegaysana diyaarad ku tegaysa ciidan. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo ayaan idiin rajayn dhammaantiin, waxaana rajayneynaa insha allah wixii soo kor